iyadoo xaaladaha abaareed ee ka jira gobolada Soomaaliland isu bedeleen heer macaluul xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xisbi xaakimka kulmiye ku mashquulsan yihiin qabsoomidda doorasho dalka ka dhacda 2017 ayaa haldoorka abweynada Soomaaliland waxay eedeymo u soo jeediyeen xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo golihiisa wasiirada iyadoo ay ku tilmaameen qaar ka dhagaadeeyay shacabka abaaruhu saameeyeen kagana mashquulsan yihiin damacooda gaarka ah iyo doorasho dalka ka qabsoonta waa kuwan haldoorka abweynada oo amurahaasi ka hadlaya qolada wasiirada dadka waa u dhaalateen waa dalkiini waxa jira hawshii la idin dirtay waxa halkan anigu cidna ilama wadaagta marka qodobka ana taa ka hadlaya warbada waxyiri madaxweyne baa baxaya marbalbaarisa way suldaari waa fuytuu goosan dhagax kiilo leeg bay afarta gacmood isku yimanaya wuu soo gelaya waa hor caraysan walaal xafiisada taga qowmadda u shaqeeya qowmaddiina matala idinku isu tirisaan kuwa hoostaa kuwa lataala maxay samaynaya miyaanay dhibaatada halkaa ka bilaabmayn dee suuqaa la isku wada gaadaya dee joojiya war dadka yani dadka u naxariista ilaa baa naxariis leh oo bulshadiina dhowra war annaku idinkaanu dantiina wadnaa annaku idinku annaga dantiyada ma wadnaa ma wadaan nama la taqaaniin annaka tiina wadne wax laga maqla abaarahaas inkaartiinay ka dhashay dhulka la kala sheeganayni waliba intuu meel ootay leeyahay anaa leh anigaa leh socorkayaga tii naga qabsatay ma dhulkaan anagaa leh gobolkan anaa leh halkan hooyadayba u dhalatay annaga halkan wallahi na reer hebniman kare jojo waa aragtaan abaarta nagu dhacay markaa la jaato allah ayaa ilaahayow war ilaahay war hay-adow dhasoo har adeer hay-ado mid kale hanoo keenine balaayo kale hanoo keenine waxay jeeshaan toobad keena oo soomaalilayn waa wadaago waxay soomaalilayn ku tahay waa wadaago la wada leeyay hadday gobolta iyo hadday degmata iyo hadday dowladta iyo hadday xisbitay waxba waa la wada leeyay taasaanu anagu naqaana waar kuwii nan ka sheegay xaafad xaafadda ka dhigayow ee dadka kala kaxaynaya isku dirayow dee dad midaysan iyo da ayaa dowlad noqon kara reer dowlad ma noqon karo qoysna dowlad ma noqon karo waxaa ku hadlaysaan afartii magaalada waaweyn ee hindudu inala deganay baaniyaaldu carabtu inala deganay ayaa tiraahday annagaaro halkan maanta dalkii waxaa ka dhacay waxay laalaalo ilaahay naga shartiray abaar isbara laynala ka dhacday isbara horta way isbartadao dad kala fogaa markay isku soo qaxeen way isdhunkanayaanba maanta war dadka halka joogaba dadkan waxabay leeyihiin magafo aniguna isbaraan inoo waxa leeyay dadkii way isbartay abaarta caykaasa sidii loogu gurman lahaa ee loogu hadli lahayn ee looga tashan lahaayee dadka wax loogu qaban lahaa shaarka waxaa dhagaysanayay iyadoo ururka dahableydu lix ku bixiyeen war waaheed maxaa loo geli waaye gobonimo loo geli waaye sabaquti loo geli waaye meelomeeda shiraaq waa loo dhigo loona waaye dadkiina way baktiyaana way mararayaan ku soo gurayaala wax jabiixa loona waaye si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa walaac ballaadhan ka muujisay shacabka ku dhaqan Soomaaliland kuwaasi oo abaaro gaagmareebta ah waqtigan la daalaa dhacaya xukuumadda talada haysana xilligan qorsheynayso sidii dalka doorasha uga dhici lahayd Axmed Saki Ibraahim Maxamuud Kalsan TV magaalada Hargeysa.